salaamu calaykum asxaabay, waxaa kusoo dhawaataan baashkeena jiib cooking baa kusoo dhawaanaysaan. Maanta waxaan samaysanaynaa aftuur fudud amba casho. Waxaad doonaysaa baa ciyaalka uga dhigan kara, xaafadda iska dhigan karaysaa. Waa furun, furka kuma samaysanayno, maqlahan ku samaysanayna insha allah. Isla socod wanaagsan. Waxaan soo diyaarsanaa daqiiqdii iminka, waxaan kusoo darsaa xabad nala, malaqad sokora, malaqad milixa, malaqad fixisaan kusoo darsaday, laba koob waan anigu samaysanayaa. Adigana waxaad jeceshid adu qiyaasta intaad aqalka intaad tiin bay ku xidhan tahay, saad rabtaad u samaysan karaysaa insha allah. Waxaan kusoo darsanaynaa iminka biyihii baan kusoo darsanaa, biyo yaroo soo jiriyay weyaan. Furun amba aad ka helaysaan baan samaysanaa, waxaan daqiiqda waan soo xashtay. Iminka wax yar baan saliid yar baan dusha kaga daray, waan yar dhigaynaa insha allah, waynoo soo faxday. Waatan iminka daqiiqda waynoo soo faxday. Waxaan samaynaynaa waan soo yar googoosanaynaa daqiiqda. Adoo inta qeybood aduna saa ka dhigan karaysaa, maa waan yar yarayn inuu furunku xoogiga weynaadana ma doonayo. Seyroo mini pama ka dhigay insha allah. Waakan san baan usoo diyaarsaday. Waxaan soo qaatay iminka mala wixii baan soo qaatay, aad uma mala waxaysid, wax yaraado adaduna gacanta ku samaysan karaysaa, laakiinse mala waxaana iga dhib yaraaday. Mala wax badan ma doonayo, in yar baad yar kala bixinaysaa bis, bacdeen wasal soconayna insha allah. Markaste wallahi waxaan isku dayaa inaan soo geliyo raseeda yar oo aada u fudud aad samaysan karto oona la fahmi karay insha allah. Waan isku dayaa insha allah. Waa kan aada uma kala bixinaysid, dhexdana inuu si fiican uga bisaaban ku deysanaynaan insha allah. Wax yar baan yar kala saar oon bis daqiiqda. Examplekii ugu horreeyay waa ka, waa kan san baan usoo diyaarsaday. Iminka maqlihii baan soo qaadanaynaa, xabadii ugu horreysaan soo dul dhigayaa. Saliid maxaa marinaysid, sidaa u yahayn baa dul dhigaysaa. Waa ka, isagaa iska soo yar, markuu yar casaado dhinaca kale aad u rogaysaa. Waakan saabaan kusoo wadanaynaa insha allah, waan isla soconaynaa bacdeen insha allah, waxaan dhexda kaga samaysanayno. Waakan furunkeeni waan soo diyaarsanay, saasaan usoo wada baxayn. Iminka waxaan samaystay waa inaan dhexda ka kala jeexaan rabaa. Waxaan soo samaystay xawaashkii aan ku diray baan soo diyaarsaday, intaan nima soo duubin. Laakiinse xawaash hadaa dunduqad baad ku samaysan karaysaa, kalluun baad ku samaysan karaysaa, digaag baad ku samaysan karaysaa, wixii xaafada ku yaala ku samaysan karaysaa adoo jeceshi. Anigu kuley baan soo samaystay. Waxaan iminka marinaya waa mayonnaise mukhtar yar baan marinaya, iyo kajab yar aan isku daray baan dhexda ka soo mariyay. Xawaashkan soo diyaarsaday baan yar tusayaa. Basashii, timaadkii baan kusoo karsaday, labaha loo farmaash kiri baan kusoo darsaday, waan iska soo hagaajisan. Wixii aad rabtid baad ka samaysan karaysaa, wixii aad ku dhex darsanaysid. Waakan waxaan dhex marsanaynaa iminka buleygan soo diyaarsanay. Aad wallahi dhib badan ma leh, macaan aftur baan ka dhiganaynaku. Laakiinse aad waxaad jeceshaad ku samaysan karaysaa. Furmaash kiibaan ku daray, furmaash rabi baan kusoo darsanaynaa iminka. Isla socod wanaagsan. Waakan afturkii san buu noogu diyaar yahay. Aad inuu uma adko, aad buu fudud yahay. Waakan soo wada diyaarsanay insha allah. Markasta isku day inaad samaysan kartid wax yaroo fudud oo aada u qurux badan, aadna u macaan, aad laga wada helo insha allah. Waqti badanna kama qaadan kara, waqti badan oo qaadanaya. Si dhab yar baad u samaysan karaysaa insha allah. Hadaad ka yeeshaan iska samaystaa tijaabiya, waad ka helaysaa insha allah. Waka si fiican buu noo soo baxay. Anu waxaan sameeyey furunkii markaan diyaarsaday, mashiinkan yar geliyey, baninigan ku yar sameeyey. Laakiinse haddaad haysan maqlaad ku ceshanaysaa, ku dardarsan karaysaa suuf qamaashku uma u yar foondismo. Waka macaanka afka lagama qaadeed insha allah. Hala tijaabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.